taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeye guutay Maxamed Saqadhi Dabagale ayaa shaaciyay go'aamo uu faray shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska kuwaas oo lagaga hortagayo faafitaanka xanuunka coronavirus taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu ay xayirtay guud ahaanba isku socodka gobolada isagoo shaaciyay goobta kaliya ee dawladdu haatan ogoshahay in shacabku socdaal ku gaari karaan ciidanka boolisku isagoo sidiisaba u taagan abniga wadanka gaar ahaan ka gudaha waxaan amar ku siirayaa oo ku farayaa inay u diyaar garoobaan si adag shaqo adag u diyaar garoobaan nabadgelyada inay maartay albaab kasta istaagaan u diyaar garoobaan shaqooyinkooda way yaqaaneen ayaamahan oo kale ay wajahaan ay qabtaan inay seexanin soo jeedaan dhaqdhaqaaqa gudaha oo dhan la socdaan iyadoo heegan aynu gallay oo amarka heeganku hor u baxay waxaan mar labaad idin farayaa inaynu diyaar garowno goobaha muhiimka ah oo dhan aynu isla ogeyna aynu il gaara ku hayno meelaha aynu dhaqdhaqaaqa u filaynana waxay doonaan ha ahaadaan dhinaca cadawga gudahana aynu isha ku hayno iyadoo iidaha la iskaga tala galo cadow kale aan ogni ma jireen iidaha lagu tala galo inuu maaragtay sideedaba ciidanku inuu dhaqdhaqaaq iyo maaragtay waxa maaragtay nabad sharu tookay nabad waxba kuma yeesheen taa weenu diyaar garoobi waxa kale ciidanka booliska faraya maadaama ciidan عذر كان دونيدا خلخلية أوجد قام لقى سو صاري والمدح للسري قام كسو صارتي وماركتي أن عيدي اللي يسميه من ينقو بعيد أن لقوت كرين ومساجد ذي أي نهرو أوجد وماركتي يسو صعد كي وماركتي وحيرن اللي توتيي وحن عيدا كبوليس كفريا إن يهرت الجوبه لقو عيد شريورن isagoo dadkeenu taag oo qof waliba inuu gurigiisa ku tukada loo sheegay oo qof waliba xanuunka xubin inuu jiro woog yahay oo la doonayo dhamaanteen inuu fikirro inuu maaragtay caafimaad qabka shakhsigeena iyo qoyskeena iyo wadankeena baa inuu ka fikirro ayaa haddana waxa maaragtay aynu u diyaar garoobaynaa ciidan baynu dhigi doonaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa goobihii lagu ciidi jiro dhan in ciidan la dhigi doono oo maaragtay ciidan joogo oo cid isu timaadana aan la ogolayn ciidana aan isugu iman karin taas waa qodob qodobka labaad gobolada la isma socon karo nin waliba ha maqlo la isma socon karo Hargeysa Berbera uma bixi karto Boorama uma bixi karto Boorama Hargeysa uma soo bixi karto Berbera Hargeysa uma soo bixi karto Burca uma bixi karto Burca Berbera uma bixi karto Laascaanood uma bixi karto Ceerigaabana sidaas ilaa gobol walba gobolka kale uma bixi karo labada cishe ciida waa la joojiyay socodka iyadoo muhiimadda weyn ay tahay lana doonayo inuu isku sii u fahmno caafimaadka maaragtay iyo xanuunkan ka hortagiisa sababtoo ah ciladii xanuunkan waxay noqotay ama sidoo filayay waxay noqotay isdhexgalka bin aadmiga ciidanka booliska waxaan farayaa meelihii aynu isla ogeyn ee aynu sicaynay inay si adag u ilaaliyaan dadweynaha waxaan u sheegayaa ninka isku daya inuu ama Berbera tago intuu Hargeysa ka tago ama gobol kale tago inaanu socon kareen lana qabanayo talaabo sharciga laga qaadi doono waayo qofka waxaan u fahmaynaa inuu qofkaasu dhig jira u siin waayay ama amirtii dawladda garanna kari waayay inuu xakameeyo naftiisa iyo nafta ehelkiisa iyo nafta wadankiisa xanuunka inuu ku xakameeyo inuu fahmi karo waayban u dareemina gudaha magaalooyinka lama ogola basasku lama ogola labada cisho ee ciidda lama ogola shirkadaha waxa lagu adkaynayaa loo sheegayaa basaska yay socon dib ma laha baabuurta yaryar haday socoto oo maaragtay ay magaalooyinka dhexdeeda socoto oo maaragtay magaalooyinka dusheeda ay gaadgaadho وعيالكاغا هدادي ميكا غيريسو بلي غوبدا سكديدا geedaha soo daawasiinayso cid kugu qabsanaysa ma jirto dadweynuhu inuu taad fahmo